xisbiyada siyaasada Soomaaliland ayaa ka walaacsan qorshaha dawladda Imaaraadka ee doonaysa inay saldhig military uga sameysato magaalada Barbara arintaasi oo markaasii taageersantahay xukuumadda madaxweyne Siilayo Xasan Maal ayaa warbixintan hargeysa inooga soo diray xilibanadani oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada siyaasiyiin garabada dhalinyarada garabada haweenka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay saldhiga military ee dawladda Imaaraadka Carabta ay danaynayso in ay ka sameysato magaalada Barbara waxana ay xilibanadan iyo siyaasiyiintani ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta hadii saldhig military laga sameeyo magaalada Barbara iyagoo golayaasha guurtida iyo wakiilada uga digay in ay ansixiyaan arintani labada golana meelna kagama sambalnaada kulmintoodu sida uu dhigayo qodobka 43aad wuxuu jidaynayaa golaha wakiilada kaliya intaa markay tahay waxa la galay sharci jabin waxa la galay constitutional coup waxa la ilaawa waa markaad intaad laabto sharciga wareegtooyinkaagu ay ka cuslaadaan arrinkii shidaalada iyo baadhistoodu heshiis caalamiya buu ahaa way galeen weli golaha may horkeenin maxay u jeedaan halkay duqeeyaanba adigay ku duqeynaysaa hal alle iyo halkii waa goob dagaal markaa hal alle iyo halkii ay duqeeyaanba adigay ku duqeynaysaa wadad yaro 4 milyan dowlad yar samaystay aan qaadkun aynu iska cunayno aan wax alle iyo waxaynu iska difaacaynaa jirin waxaan u sheegaynaa bulshada annagu idin soo gaarsiinay wixii dana la diidi maayo laakiin waxaa halkan ka cad dantii guud baa layska ilaawo dan gaarabaa meesha soo gashay taasna idinkaanu idin shaqaynaa saddexda golaba idinka idin shaqeeyaan laakiin awoodda ugu dambaysa iyo xoogga bulshada reer Soomaaliland baa leh mar haddii dalkii qurub qurub u jarjarteen waxaan idin leeyahay dowladda Itoobiya abaal badan bay nagu leedahay 1983 waa dowladda aan u galay markaanu dowladdii maxamed siyaaf rakay ahay waa dowladdii tababarada noo furtay waa iyadana waxaynu abaalgud uga dhigno mar haddii dalkii jarjarteen inaynu seel casiino xaqulqalan kana ka qaadataan cabdiweligaas waxaan leeyahay sool iyo sanaag baad u hamiyaa oo intan aynu isku hayno ee murugu ka taagan yahay dad soomaaliyeed baa tihin carabtii baa na fahantay inaadna fahantaan baa idinku carabtiina ka horeysaan bay na fahanteen sool iyo sanaag ma qaado dowladda iyadana xaqalqol ma soo diri waxaanu ku boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliland ee gobollada Soomaaliland kala joogta inay u tashadaan ilaashadaan waddankooda waxaan cod dheer ugu baaqayaa baritoole in ay ka jawaabaan maleega la maleegayo la iibinayo la boobayo hantidii qarankana ay lahayd dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland inta ku sugan magaalada Hargeysana ay balad ay isugu imaadaan barxadda ka horeysa baarlamaanka airport air base bay imkana la leeyahay imaaraadka la siinaya taas waxay inoo cadeyn doontaa haddii taas saxdaan in waddanka la wareego dee wax kale inoo ma hadhin oo la yidhaahdo war dadkana waynu wareejinaye dadkana ansixiya in waddanka laga saaro la wareejiyo marka waxaan leeyahay war ha gumoodina dad ayaad magacyo ku sheegi jirteen aad oran jirteen war dadkaasi waa dad guna waa dad ruuxa waxba war maanta idinkana bilina la guursan dirin magacii xaqdarada iyo dulmiga aad noogu bixiseenna maanta waxaad ogaatay inaad nagala wareegi doontaan odlaan gaab iyo wax ka xun aad noqon doontaan haddaad maanta arrintan ansixisaan oo maanta ay dawladdu idin mariso baahiyo dawladda Soomaaliland waxa looga baahiyo wax kasta inay ka fiirsato waad arkayseen doorashada magaalada xamar ka dhacday golaha wakiilada ayaa ka taliyay oo yidhi inaynu gunnimo qaadano iyo inaynu wanaag maanta qaadano inaynu dalkeena dib u eegno labada ayay nooga dhaxayn gunnimadii bay ka baxeeno tii dalkooday qaateen golaha wakiilada waxaan leeyahay ama tii dalkaydu qaadan ama tii gunnimaydu maanta dalka u soo jiidiye hablihiina cadaan dhali doona ee taana ogaada horta waxaad yeeshaan nin walow ilaahay ka baqayo lacagta aad ka qaadanaysa maanta halkaa xerada militariga ee la keenayo Soomaaliland dhimbiil halkaa kuu taalay noqonaysaa kuumana dhaadhacaysa sanadka sanadka ku xiga bal midabka u egtihiin baanu idin eegi doonaaye
war ilaahay ka xishooda ilmaade rayalo naga daayahan noo soo qaadin ee dalka wad noo xoreysan oo dal nabadana keenteen Saldhigan Milatari ee dawladda Imaaraadku ay danaynayso in ay ka sameysato magaalada Barbara ayaa waxa si weyn loogu hadal hayay muddooyinkii u dambeeyay Somaliland waxana la filayaa maalinta bari ah in xukuumadda Somaliland ay horkeento labada gole ee guurtida iyo wakiilada Xasan Maalidar